Olá, Yusuf Prague. Comanda. Talia Vilenka Elka. E Talia Vilenka Kruka. Vilenka Separata é o Alaha Mrahaya Turkiga. Talia Turkson. Geral Gafar. Trakisha, Trakil Higienada. Aman Martishar Takasok Shay, Waladita, Sarakisha, Yohasus Kola, Naman Tola, Hailen, Hai, Salam Alaikum Rahmatullahi wa Barakatuh. Mantu Haino Tahai Malibu, the Aya Rukim Hola, Ekamitahai Malbihi, and Uso Marai, Inti Landisei. Erada Turkson, Oruta Ugra, Ilamada Alak Sira, Gudahan, Karahan, Ian Kakrogan, Somalia. Wahan Somar Nate, Yudo Saraki, Saraki, Hegenovish, and Ekakar in Divinaya, Asoka and Somar Tate, Uruk Sedahad, Manta, Haflotola and Utagan, Ekakar in Divita. Iyaga oo ururkooda koowaad meesha ku qalinjabiyey iyo ururkii gorgor ee labaad ururkan oo ah ururka saddexaad ee ka baxa commandoska ee xerada Turkson runtii waxay inoo tahay farxad aad iyo aad u qiimo badan. Tani waxay astaan u tahay dibuliska ciidamada qalabka sida guud ahaan gaar ahaan waxay astaan ay u tahay dibuliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybihiisa kala duwan. Runtii waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baryaynaa inuu ka dhigo kuwii ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo iyo cizad ku soo celiyaa. Sheekha ilaahay khayr ha siiyo ee qur-aanku uu ku furay aayadaha qur-aanku isticmaalay ayaa waxaa ka mid ahay sabirka iyo dulqaadka. Sabir iyo dulqaad iyo iimaan haddaan isku darsanno waxaan aaminsannahay inuu dalkeenna sharaftiisa iyo karaamadiisa ay soo laabanayso. Marka waa sabarteen, waxaan idin leeyahay guuleysta. Waxaan rabaa runtii inaan u mahadeliyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed oo ah taliyaha ciidamada qalabka sida madaxweyne maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa ee xukuumadda madaxweyne xasan cali khayr ee runtii labadoodaba ay ka go-an tahay mabaadiida oo ah in la dhiso ciidamada qalabka sida guud ahaan gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada quruxda badan aad u jeedaan waxay astaan u yihiin qaranimadeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna. Waxaana runtii inagu hagay hoggaanka ummadda Soomaaliyeed ay hadda hayso. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan u mahadeliyo wiilasha oo diyaar u noqday inuu naftoodii iyo irdigoodii sharafkoodii inay qarankoodii u bixiyaan dalkoodii dadkoodii diintooda. Runtii qofkii bini-aadamka naftiisa bixiya wax ka qiimo badan ma laha. Sharaf iyo cizad Allah idinku karaamiya. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo waxaa ciidanka Soomaaliyeed oo maanta aad quruxdan aad u leediin ka mid noqoteen ee si wuu ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed idinku kabisho badan samaynaya. Runtii rajadiisana aad ay u wanaagsan tahay oo hoggaan dhalinyaro ah oo aqoon u leh oo durugsan na maanta aad haysataan. Runtii waxaa ummadda Soomaaliyeed sidoo kale uu hadda ka dhawaajiyey idinkaga fadhiisaa sidii cadowga Soomaaliyeed ee loogu xureyn lahaa ee dalka ee gudihiisa nala jooga aad u xureyn laheedeen ama u difaaci laheedeen xuduudaha qaranka.
runtii waxaa mahad usugnaatay alle ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaas sidoo kale aan u mahadcelinaynaa walaalaheena qaaliga ah ee dowladda iyo shacabka reer Turki iyo hogaamiyahooda oo saliimka ah oo wanaagsan Rajab Tayyib Erdogan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo saraakiishii idinku tababartay ee Turksom iyo kuwa idinku soo tababarsiiyey waqtiga adag aad soo qaadanayseen commandoska ee dalka Turkiga asbaarta aad ku sugnaydeen ee tababarka idin soo siiyey. Waxaana sidoo kale u mahadcelinayaa idinka saaxiibkayga Hurri Sakar iyo Yashar Gular oo ah labadaba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga iyo wasiir taliyaha ciidanka xoogga dalka ee Turkiga oo runtii iyaga raali ka noqonayaan ee tababarkan qiimaha badan aad soo qaadataan. Waxaana saaxiibkeena uu ka mid yahay taliyaha saddexaad ee Turksom Yasiin iyo Marfaaruq aad bay u mahadsan yihiin waqti fiican ay nala soo qaateen. Gafaarna waxaan rajaynaynaa runtii astaan ay u tahay maanta inuu wiilasha quruxda badan oo seminaarkan aan u xireen aan u xireen tababarkan uu qayb noogu yahay. Runtii aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaynaa waqti badan aan gelinaysaa mana ilmaami doono insha allahu tacaala. Diyaar soomatiin hadow soomaalida la dagaalantaan dalkiina ubraysan diyaar soomatiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan u rajaynayaa guul, barwaaqo iyo bashbash. Waxaan shacabka soomaaliyeed meel walba ay joogaan dalkii dibaddiisa aan ku codsanaynaa inay ciidamada qalab sida ay garab istaagaan, niyad ahaan ay garab istaagaan, qalbi ahaan ay garab istaagaan iyo hantibina garab istaagaan. Waxa waaye haddaad idinka aadan la soconin waxba ma qaban karaan, laakiin marka aad la jirtaan runtii waxay ka adkaan karaan cadowga ummadda soomaaliyeed meel kastau jooga. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, waqti badan ayaa taageereed, waa mahadsan tihiin runtii kasoo qaybgeliyeyaashana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.